السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن هناك سن داود يا الملك صديق داود نيسان كسود وادا مركلة إيو موقال كلا موقال كمان تو حدن كلو دا قدونا برامج آن رور مرو هوري كسو شيكي عشر بدنا كسو قاطي أفيليت ماركت انت بدنا حكاها الله حرفضها إيو سيابا حرفضها لوغة فايدي سنكرو إن أفيليت ماركت وحكمة حرفضها أونلاين كلوغة فايدي سنكرو تاسي أو قفكا u iibgeenayo ama iibinayo shirkado kale ama kambaniyal kale productigooda en garan kambaniga Leaf Good oo aan soo bilaabay inaan aniga qayb ka noqdo bishii February ee labaad ee sanadkan en almost had 4 bilood ba ii dhamaaneeso hadii la hadmo en waxaan rabaa marka maxaa isbeddel ah maxaa laga sidee looga faa'iideysan karaa sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan sidee dadkaana bulshada Soomaaliyeed barnaamijka uga faa'iideysan karaan cashra badan ka diyaari fadlan waxaad ku noqotaan qaybta playlist inta tagtaan dib u eega laakiin maanta kali waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka raba kambani inay ku soo binaa waxa la caqabadaha ay la kulmi karaan waa yahay hadii aad xasuusataan markii ugu horeysay muqaalada aan bilaabay waxa idin ku iri aniga bilow ayuu iyaha waa tijaabina tijaabida meesha ii maraysay lacagahan ka sameey wixii iga soo kordhay waxa dhan waa idin la wadaagay laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago caqabadaha ka hor imaan doona hadii aad doonaysid inaad bilowdid xirfadan inaad ku shaqaysato ganacsigan oo aad u sii diyaar garoobayso xirfadaas in caqabadaasi oo muhiim ay tahay inaad u sii diyaar garoobto in caqabada koowaad ee ka hor imaanayso marka kambanigaan aad ku soo biirto waxay tahay waxaan ka soo hadalnay ilaa 6 qaab ayaa lacag looga sameyn kara sida halka ku qoran aan income 6 ways lixda qaab ee lacagta looga sameyn karo inta badan hadii aad aragtid fiidiyowyada hore aan u duubin waan kaga hadlay dad kale badan way ka hadlayaan laakiin caqabadaha ka hor imaan kara marka qaababkaas ay noqoto maxaa kamid ah number 1 waxaa kamid ah qodobka labaad ee ahaa matrix qodobkan caqabada kaaga imaan karta maxay tahay inta badan dadkeena marka kambaniga loo sharaxa waxay number 1 soo qaataan anigu dad ma keeni karo product kambanigana ma iibin karo waxaan doonayaa kambaniga inaan soo galo ee aan bixiyo $10 ee lagu soo galayo kadibna aan iska sugo lacagta matrix oo kambaniga uu sheegay dadka u siinay dadka isoo hoos dhigan lacag aan ka qaato lacagtan marka caqabad badan ay ka timid hadii qofku uu fahmin caqabad ka imaaneysa waxa weeyaan marka ugu horeysa horta adiga aad soo galeyso barnaamijkan aad soo galeyso in caqabadaasi inaad ogaato waxa muhiim ah marka kambanigan soo galeyso horta hadii aad rabtid inaad matrix bis wax ka heshid oo aadan dadna keenin karin productina iibin karin ee aad doonaysid matrixas ama matrix inaad sugtid oo kambani dadku hoos dhig dadka lacag heshaad doonaysid caqabada ka hor imaan doonta waxa weeyaan lacagta inaad iska bixisid sanad ayaa muhiim ku ah dhammaan dadkii sugayaasha ahaa ee sugayay qodobkaasi ee la yiri 2 bilood markay ku dhamaato ayaa lacagta helaysaa waxaa dhacda 2 bilood markay dhamaato dadkii weli inayba kambaniga qaar dadka kamid hoostooda la soo dhigin dad badan dadka qaar waa la soo hoos dhigay lacagta way iska bixin karaan laakiin dadka qaar lama soo hoos dhigin waxa caqabad ku noqota marka qofkii inuu yiraahdo aniga 2 bilood way dhamaatay lacag aan rabaa kambaniga lacag kale kuma diray account-ka lacag kale ma sii gelinay oo ah maxay maalgashi kale ma sameynay oo bil kale lacagteeda ma bixinay halka marka ay ku khasaaraan $10 nagu ka baxay bil kale 2 bilood kiradoodana way bixiyeen deen weli dad lama hoos dhigin caqabada markaasi kuu bilaabanaysaa ugu maahan dadkoo dhanna ma aha taa marka si aad adiga taa uga taxadartid markaad hadda soo gelis si aad u sii ogaatid waxaan rabaa maanta inaad clipkan si fiican u dhageysatid number 1 hadii aad doonaysid inaad taa ka hortagtid number 1 nambarka koowaad waxa laga rabaa marka ugu horeysa ba waxaani hadii adiga aad productiga iibin karin dadna keenin karin inaad maalgashi ahaan u niyeysatid qofka markuu lacag meel maalgashto $10 markaad maalgashid sanadkii maxaa kaaga soo noqon karo waayo sababtoo ah kambaniga hadii adiga leaderka ka sareey ee ku keena ee linkigiisa iska rajista gareysa uusan shaqeynaynin dadna keenin dad in lagu sii waqti badan ay qaadanayo aad sugtid 2 bilood waxaa loogu talagalay dadka la soo hoos dhigay ee fursad u hela dadka ka koray inay shaqeeyaan ee dadkeena la soo hoos dhigay ayaa u bilaabanaysa laakiin adiga haddii leaderkaada shaqeynaynin adigana dad aad keenin 2 bilood inay ku bilaabato waxaa laga yaabaa inay adkaato oo aad sugtid maxay 3 bilood 4 bilood sanad inaad sugtid aad dhici karto
intaas hadii lacagta aad iska bixin weysay tii horna ee ka baxday adigana aad ka tagtay akoonkaadu wuu khasaaraya dukaanka halkaas uu iska yaalay cid ku shaqeysanaysa malaha wad ka niyadjabaysaa adigana laakiin hubaal meeshan lacag wad ka helaysaa hadii tira ay kuu soo gasho oo dadka kaas horay uu shaqeeyo tirada ay soo buuxsanto oo ay ku soo gaarto ilaa may sanad ahaato laba sano ahaato ay ku soo gaarto maxaa dhacaya wad helaysaa adiga faa'iido lacagtu waa kuu bilaabanaysaa kambani uu kusii labada kun uu kuu ballan qaado laakiin ogow labada bilood ugu horeysa meeshan laba kun oo laga xaabsanayo ma taalo haddii labada bilood ay dhammaatan dad lagu hoos keenin waad sugay kiradan waad la baxay saddexday kuu dhammaatay waad sugay kirada waad la baxay lix bilood hadday kuu dhammaatay waad sugay kirada waad la baxay maxaa yeele nasiibkaada ayaa kaa hiiliyey oo qofka liidarkaada muusan shaqeynin qofka liidarkaada qofkii sii keenina muusan shaqeynin caqabada marka kaaga imaan karta waa taa haddii aad rabtid markaa inaad taa ka badbaadid marka ugu horeysaba waxaad tidhahdaa qofka aad iska rajist garaynayso liinkigiisa aad qaadanayso inuu shaqeynayo liidar ah in kala hubi number one ma yahay qof shaqeynaa liidar ah mise waa qof adigoo kale isagana fariisan rabo labadiinna haddaa isla fariisataan saad wax ku heshaan waqti badanay noqonee tiradaa kor idinkaga imaanayso ee isbiil overka gooru kusoo gaaraya lama hubo waxaa dhacaya markaa inaad kirada bixisid ama kirada bixin weysid sidaa darteed haddii aad rabtid inaad ku shaqeysato qodobkan matrixka ah ee maalgashi aad samaynaysid sanadka iska bixi bliis waa $400 bixi faraha ka qaad waxaa imaanayso tirada markay kuu soo buuxsamto dadkii aad heshido wixii kuu buuxsamaan lacag badan inaad heshid waa labada kun ay kuu gaarta labada kun dolar bisha ee kuu timaado laakiin $400 marka hore horta xor waa inaad hurtaa $400 iska bixisaa haddii kale hadhow waanii jabe gamaysa dad badan ku dhacday oo tiimamka ka mid ah oo maanta waxay leeyihiin labada bilood waa ii dhammaatee dadna la ima soo hoos dhigin lacagna ma helay maxaa samaynaya waa waxyaalaan ka baranay waay ilan wax kasta waxbaa laga barta soo number one qabso haddii aad qodobka matrix aad sugaysid oo aadan dadna keenaynin aadan shaqaysanin tiim aad dhisanaynin sanadka iska bixi ka seexo kontonkii sanadka halkaa aan geli sanadka markuu dhammaaday muxuu sameeyey dheh markaa ku xisaabtan maalgashi 12 bilood kontonkii wuxuu sameeyey arag number one taas talada ugu horeysa oo aan idin siinayo maanta aan rabo anigana experience aan u arkay aan weliba soo tijaabiyey dad badanoo tiimam ka mid ahna aan ku arki wayaan haddii nasiib aad u yeelaad sida dadka qaar oo liidar hoostaada hoostiisa aad tagtay xalwo kale sidaa ay ugu soo daadanaysa markaasi waad helaysaa bisha labaad bay kuu bilaabanaysaa kuu yaraata kuu badnaata $10, $10, $50, $100 wixii ay ku soo gaara dad lagu hoos dhiga kuu bilaabanaya way ku soconaysaa waa caqabada koowaad ee u baahan inaad fahantaan inta aad soo gelin barnaamijka caqabada labaad ee maanta haysato tiimamkeena haysato waxay tahay kow horto ma gedi karaan barod agtigii ma iibin karaan oo maxay ah retailska kuma shaqeyn karaan oo hadda dad badanoo soomaaliya ku shaqeeya ma laha influencigii ma noqon karaan oo dad badanoo hadda barod agtigii influencenima ku gada ma jiro demobolska ma heli karaan oo darajada inay aadaan dad badan way ku adag tahay waayo waxaa la dul saaray shaqo adag soo markaad soo gashid waxaad ku xisaabtantaa kambaniga markaad soo gelaysa waxaad ku xisaabtamaysa waxa weeyaan sidee wiikili u sameyn karaa wiikiligan marka caqabadaha ugu badan oo wiikiliga dadka sameynaya ka hor timid waxa weeyaan soo marka waxaa imaaneysa number one iyadana tani wiikiligana sidoo kale caqabada kaaga hor imaaneysa maxay tahay caqabada kaaga hor imaaneysa waxa weeyaan oo aniga aan ka arkay aan ka bartay haddii aad doonaysa inaad leader noqoto ee tiim aad dhistid waxaad u baahan tahay tiimkaada inaad caawiso ayga aad la shaqeyso maadaama marka tiimkaada aad la shaqeynaysid adiga waxaa ku hor imaanaya caqabad ah inaadan lacag sameynin isbuucyada ugu horeysa waay sababtoo dadka aad keento waxaad ku caawisay tiimkaada adiga maxaa kusoo gelay markaa dhaqaale kuma soo gelay waxaan rabaa marka qodobkan koowaad ama wiikiliga inaad u fahantaan laba midba adiga u door leh markaad soo gelayso number one inaad tidhaahdid anigu hadda lacag ma rabo tiimkan dhisanayaa marka aan darajooyinka sarsare gaaro ayaan lacag sameynayaa oo tiimka aad dhisatid darajo aad gaartid labo adiga u door leh in aad tidhaahdid qof kasta oo aan helo liinkigeyga ayaan siinayaa tiim ma dhisay liinkigaasi ayaan tirada ku buuxsanayaa 100 qof hadaan toos isaga talaalo waxaan tegayaa gold lacag doublena waa ka sameynaa calaashan qof kasta oo aad iska talaash oo aad keentid $25 aad ka helaysaa bal ku dhufta qofka intuu helay aan nidhaahno 100 qof ayaad keentay lagu dhuftay $2,500 ayaad ka helaysaa 100 qof hadda toos kambaniga ugu soo xirtid $2,500 ayaad helaysaa
لكن waxa meesha ka baxay ma taqaana inuu tiimki dhismo oo dhaqso aad darajooyinka aad u dheemanka aad gaarto meesha ka baxay waayo dadkaani tooska aad isaga talaashay ma ogaan kartid inta qof ee soconaysa laakiin hadii nasiib aad u yeelato tiim socona aad boqolka qof ka soo dhaxbaxo dheemana isla aadaan ma sha Allah ka sii fiican waa marka labada adaa u doorle in dadki inaad adiga toosaga talaashay lacagaha adiga iska aruursatid door kuno dollar maalintii isbuuc kasta lacag badan isaga soo ka dhacaan iyo inaad tiim dhis labadaas adaa u doorle marka dadku waxay isaga qaldan inay tiim dhisaan way rabaan lacagna helaan way rabaan labadaba isku ma helaysid marka lacagta dib u dhigo aad heli doontaa laba jeer baad tiim dhisatid marka darajooyinka gaartid lacag baad heli laakiin shaqo adiga ka horeysa la shaqeey tiimka maya maya ka dhamaahano adiga lacagaha aruurso iska aruurso tiimka waxba ha dhisin ugu dambeyn sanad ha kugu gaarto waad gaarisa waqtiga u baahantaa inaad dadaashid laakiin adna lacag aad helaysaa soo labadaas kala dooro marka weekiliga markay noqoto labada kala dooro inta aadaba soo gelin go'aanso waxaad tiraahdaa anigu cid kastoon keena linkigayga toos uga talaala ilaa dadkan anaa keensada product company anaa dadkan u bandhig toos ama tiim baan dhisanayaa labada way kuu banaan tahay laakiin lacagaha way kala hormarayaan marka caqabadahaasi jiro insha Allah intaad banaanka joogto inaad kala dooratid ama liderka aad qofka aad liderka dhiganaysaa kala tashid aad bay u fiican tahay waa caqabadihii aan kasoo arkay aniga waxaan qaatay markii ugu horeysay inaan tiimkii dhiso dadka aan caawiyo ee aniga aanan qofna ishoos dhigin cidaan helaan dadka ku sii caawiyo dadka tiimamka aan dhiso baan qaatay laakiin maxay noqotay aninan lacag badan aanan sameynin laakiin tiimka uu dhismo hadda waxaan ku juxan joogaa darajada platinum aan joogaa waxaan rajaynayaa inaan goor dhow gaari doono darajada diamond laakiin lacag badan ma sameynin marka laga soo tagay waxaan darajooyinkii iga imaanay had gool local marka tatlac fiican aad helaysaa blathino marka tatlac fiican ku soo dhacay isbuucle iyo bilaba sidoo kale lacagii matrixka iyo lacagii matrixna ay rooyi bilowdeen bishbishii labaadba way bilowdeen marka dadaalkaada ku xiran tahay daawada laakiin meeshan lacag aad taalo company gaani lacag ayaa taalo qofki shaqeysanay dadko dhana ma quseeyo mar hor waan ka hadlay qofka aan online ka fahmeynin bulsho laheen dadkas ban karin waxaan aan shaqo ka dhigan karin ee aan fifircooneen shaqadiisa ma halka ma qusayso marka hadii marka laakiin adiga aad dadaal badan tahay ee aad tahay qof fahmiile qof maxay hada horumar leh qof ay ka go'an tahay qof u samir kara hadaa tahay meesha lacag aad taalo shaqeyso intaas ayaa idin kula talinaa laakiin labada caqabadoodba labada lacagooda ugu horeyso ee ah matrix iyo weekly fast labada caqabadood ayaa ku hortaalo hadba saad ku xalin lahayd adey ku taala وان ان الله تشتت مر والبا تيم وقوان ليدر كالشقين نسوا ان الله تشتت مركز طبعا